ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Solcha ayaa saaka tababar u furay bahda saxaafadda ee kala duwan ee ka howlgasha gobolka Togdheer, taasoo lagaga hadlayay sidii loo horumarin lahaa anshaxa saxaafadda iyo sidoo kale waxyaabaha la holmaara xorriyad-ulqowlka. Ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Liibaan Cabdi oo ah mas-uulka socday ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Solcha. Waxaanu ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay sibinaarkan saxaafadda kala duwan ee gobolka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa kulankan aan kula fakuranno xorriyadda saxaafadda iyo xorriyad-ulqowlka. Waxaan marka koowaad mahadcelinayaa dhammaan saxafiyiinta gobolka Togdheer runtii sida quruxda badan hablayeennamaba ay u soo ajibteen uguna soo qayb gasheen tababarkan. Tababarkan kulankan waxa uu daaran yahay ama tababarkan waxa uu daaran yahay sidii looga wada hadli lahaa ama saxafiyiinta loogu training garayn lahaa xorriyadda saxaafadu waxay tahay iyo xorriyad-ulqowlku waxa uu yahay iyo freedom laftirkeeda xorriyadda laftirkeedu waxay tahay iyo limitationka u baahan tahay. In badan waxaynu ka warqabnaa in dadkeenu kelmadda xorriyad ay si qaldan fahmeen. Macallinka oo runtii ah nin senior ah oo qaybta legalka ama sharciyada. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wariyaasha kala duwan ee saaka ka faa'iidaystay sibinaarka ay bixinaysay ururka suxufiyiinta ee Solcha. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa inaa tababarkan ay Solcha waddo waxaanuna rajaynaynaa inaanu ka faa'iidaysano kana dhallinyaro fara badan bay isugu timid. Dhallinyaradaa faraha badan qaar hore u galay tababaro iyo kuwa aan gelinba way leeyihiin. Markaa ka faa'iidaysi wanaagsan baanu rajaynaynaa Solchana inay kasii waddo hawlaheeda halkaa kasii kordhisa ayaanu rajaynaynaa idamka alleh. Maanta halkan waxaan maslax u tahay sanaynaa tababar capacity building lagu kordhinayo saxafiyiinta oo ku saabsan xorriyadda hadalka ee suxufiga, oo ku saabsan suxufiga inuu si xora u hadli karo isagoo qofna dhaawacayn qofna waxyeelayn. Waan uga mahadcelinaynaa ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solcha, guud ahaan heer qaran iyo mas-uulka gobolkaba tababarka iyo tababarada caynkan oo kaleeto runtii ay ku garab istaageen warbaahinta Burco sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadooda. Waan ku faraxsannahay inaan maanta halkan aynu ku qaadano tababar ku saabsan tababarada ay badanaa ku kordhinayso kobcinta ama ku kobcinayso aqoonta iyo tayada warbaahinta. Waana markii shanaad baan odhan karaa intaan anigu garanayo ama aan xusuusto ay Solcha halkan ku qabato tababar ay gobolka Togdheer ku qabato. Anagu Solcha waxaan ka mid ahayn wariyaashii aan taageeri jirin ama ku kacsanaa. Sababta ugu weynna waxay ahayd magaca saxaafaddana way siitay wax taya ah ama ay lahaydna may jiri jirin. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha iminka oon saaxiibka nahay, intii uu xilka qabtay ayay tababaradu u bilaabmeen gobollada dalka oo dhan. Waanaan ugu hambalyeynayaa inuu dadaal weyn geliyey inuu Solcha wixii ay u taagnayd xaqiijiyo oo uu dadka tuso oo uu ka rumeeyo. Waan ugu hambalyeynayaa waa ammaan u gaar u leeyahay guddoomiyaha iyo maamulka labada jeer ee kala duwan uu ku guulaystayba inaan halkan farriin uga diro wariyayaasha. Tababarka iyo aqoon kororsigu ma aha wax cid lagu khasbaya ama aynu cid jecel nahay inaynu maaragtay la barine. Waxa weeyaan tababarka ciddii doontaabaha inoo qabato muslin iyo gaal ciddii doonaysa aqoon nagu kordhinaysa intaa waynu ka kororsanayna. Sibinaarkan ayaa socon doona muddo 2 bisha, taasoo lagaga hadli doono waxyaabaha kala duwan ee la xalmaalaa xorriyad-ulqowlka iyo sidoo kale anshaxa saxaafadda ee kala duwan. Cabdiraxmaan Cabdillaahi Xasan Camaar, Soomnews TV, magaalada Burco.